madaxweynaha dalka Tansaaniya ayaa laga soo xigtay hadal loo fursaday inay isbedesho siyaasadii dawladdiisa ee cudurka coronavirus, isaga oo goob kiniisad ah oo ku taala Dar es Salaam kula hadlaya boqolaal dadweyne ah. Ayuu sheegay inaanay dadku taxadir dawladdiisu aysan dadka ku amreynin inay xidhaan maaskarada. Waxa uu soo sheegay inay isticmaalaan maaskarada lagu sameeyo gudaha dalka Tansaaniya, isaga oo ku doodaya in kuwa dalalka dibaddiisa laga keeno aysan bad qabin. Waxa uu dhanka kale u ku dhiirigeliyey dadkiisa inay sii wadaan daawo dhaqameedyada sida uumiga iyo qaaciga lagaga hortagayo coronavirus. Waa Hibe Ibrahim Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.